ujeedka ugu weyn ee halkan maanta u taaganahay waxa weeye in hay'adda Save the Children oo dhistay workshop IT ah aan maanta lagala wareego, sidoo kalena iskuulka lacag kaba oo ay ku kabayso oo loogu talagalay iskuulku inuu production soo saaro si aanu noqon iskuul ku tiirsan had iyo jeer mashruuc, oo marka mashruucaasi dhammaado aanan qaybta gelinka dambe vocationalki aanay soo xirman, laakiin ay yeelato wax loo yaqaano production, si loo gaaro hamiga ah inuu iskuulku isku filnaado oo uu sii jiro una helo macalimiin xirfad leh oo aqoon sare leh oo wax u dhiga ardayda. Hadda macalimiinta iyo koska iskuulka ku baxaba waxaa dhaaragti u bixiya wasaaradda qaranka oo ay u xil saaran tahay wasaaradda waxbarashada, oo si joogta ah u siiya agabka iyo waxbarashada iyaguna koska ku baxaya, iyo running koska caadiga ah ee iskuulka sida joogtada ah loogu maamulo. Waxaan rajaynaynaa inaan soo celinno riyadii ahayd iskuulku siduu beri ahaan jiray. waxaanu ku kalsoonnahay markaan isku tashanay madaxda, bulshada, aqoonyahanka, waxaanu ku kalsoonnahay inaan inagu nolol abuuran karno, waxbarashona abuuran karno, adeeg kasto inuu u baahanayna inagu aan samaysan karno. Waxaynu mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysata adeega ama arrimaha bulshada ee aynu ka mid tahay waxbarashadu. ugu horeyso Save the Children oo aan dhismahan maanta oo qura ka qaba nin gobolka ee waxbarashada howlo ballaadhan ka haysa, weliba howlaha ballaadhan ay u dheer tahay taariikh hore oo maguurto ah oo ay ku leedahay hay-adda Save the Children gobolka ku leedahay, waxbarashada ku leedahay. muddada dalka lagu soo noqday waxaa sanadkan ka qalin jabinaya lodkii ugu horeeyey oo ay gacanta ku hayeen xukuumadda oo ay wakiil ka tahay wasaaradda waxbarashadu, oo dhaqaalaha la geliyey iyo hawsha intaa leeg ay wasaaraddu fulisay runtii waa arrin kolley taariikhi ah, waa arrin kolley qiimo leh. Waxaana noo qorshaysan inaanu kaalintiisi iyo kaalin ka fiicanba gelino. waxaa kaloo iyaguna halkan aan uga mahadnaqayaa oo runtii nagala shaqeeya markasta na garab taagan guddida ama boordka dugsigu oo runtii iyagu wakiilkaa bulshada markastana wixii hawla ee dugsigan ka soconaya nala garab taagan. wuxuu u eg yahay inuu kusii socdo waa beri hore, berigii hore aynu dad intayada waaweyn gadarka cadcad baa garanayne, halkii uu joogi jiray inuu halkii dib u gaadho ayuu kusii socdaa. ma haddana ciddii ka shaqeysa ayaa iska leh. anaga wasaarad ahaan waxaanu dowrka aanu ku leenahay waxa weeyaan wasaaradda shaqo gelinta wuxuu sameeyaa iskuulkani shaqo abuuris. dhallinyarada ayaa lagu tababaraa xirfado, xirfadahaasna ha dhowto wuxuu ka helaa qofka dhallinyarada ee ka baxaa shaquu ka helaa, shaqadaana waxay gashaa dhaqaalaha qoyska iyo reerka. maaha markii koowaad ama dee caqabadkii ay ka fulisay gobolka ama degmada. runtii waanu ognahay inay wax farabadan ay ka qabteen degmada, si fiicanaana ugala deg ahaan waan u wada shaqeynaa Save the Children. wax farabadanna intii ay gobolka joogeen waxay ka mid yihiin hay-adaha ka muuqda gobolka iyo degmadaba ee la arka shaqadooda ee baahiyaha weliba aasaasiga wax ka qabta dhinac walba. waa ku bogaadeena guddoomiyaha cusub ee iskuulkan isagana in maaragtay intii uu joogay ay wax dhaqaaqeen isagii guddidaba sida wada shaqeynayaan. soo dhawa agaasimaha guud iyo waftigiisana waxaan leenahay soo dhaweyna kusoo dhawaadaan leenahay gobolka. hay-adda Save the Children haduu ka dhawaashay waxbarashadu gobolkan taariikh weyn bay ku leedahay iyo guud ahaan Soomaaliland. markay noqoto dhinaca waxbarashada, iskuullo aad u fara badan bay wasaaraddu ay hay-addu dhistay iyadoo la shaqeynaysa wasaaradda waxbarashada. iskuulladaas waxay ku yaalaa guud ahaan Soomaaliland, laakiin gobolkan tog dheer maadaama hay-adda Save the Children mashruucii qaybta UK ay xarun u ahayd waxay si gaar ah uga hawlgeli jirtay gobolka tog dheer muddo badan. iskuulada ku yaala gobolkana aad bay runtii uga shaqeysay, hadday noqoto dhismaha, dayactirka, tababarka macalimiinta iyo ardayda oo la siiyo qalabka ay wax ku bartaan. hadda waxaan wasaaradda waxbarashada la wadnaa laba mashruuc waaweyn oo mid ka mid ah midooda Yurub uu lacagta bixiyey, ka kalena GPE qolo la yidhaahdo Well Banka iyo ay isugu tageen. waxaan runtii aad uga mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada guud ahaan, maamulkeeda, isuduwayaasheeda iyo dhammaan shaqaalaha si dhow noola shaqeeya.
wasaaradda toos baan la shaqeynaa mashaariic markaan fulinayno waxaan la shaqeynaa shaqaalaha wasaaradda tiimamka iyaga iyo shaqaalaha wasaaraddu waxay isku raacaan goobaha dugsiyada waxbarashada iyo meelaha laga shaqeynayo wasaaradda ka mas'uul ah waxbarashada laakiin maadaama dhaqaalaha Soomaaliland kooban yahay wasaaradda aanay daboolin karaynin bay hay'adaha deeqaha bixiya u soo dhiibaan lacago hay'adaha ay ka mid tahay Save the Children marka wasaaradda aan la shaqeynaa waxaan isku daynaa inaannu capacity-ga wasaaradda iyo dadka jooga wasaaradda anagoo isticmaalayna in caruurta Soomaaliland wax loo qabto haddii imikan taariikhda dib u yaraacna markaa 5 sano ka hor ama 10 sano ka hor dugsigana soo imika ahaa iyo soo maanta yahay ruti isbeddel weyn baa ka muuqda isbeddelkaas markaa wuxuu ku yimi xukuumadda oo mudnaanta koowaad siisay in farsamada gacanta la xoojiyo ujeeddaduna tahay markaasi dadku shaqo loogu abuuro qofka marka shaqo loo abuuro isaguna naftiisu dee kafaalo qaadayaa oo dee noloshiisiibu ayuu kafeynayaa dugsigan markaa markii lagu soo noqday wadanka waxaa dunsanaa dhammaan dhismayaashiisa waxaa dunsanaa diirka markaa dugsiga waxaa markaa baabaasanaa dhammaan dhismayaashiisa iyo agabkiisa maanta waxaa alxamdulilaah iyadoo dadaalo kala duwan la soo geliyey oo dad kala duwanay naga caawiyeen in ay maanta ka socoto waxbarasho waqti dheera oo 4 sano dugsigii sare waxbarashada tooska lagu baranayo oo farsamada gacanta waxa kale ka socda xirfado gaagaaban haddii tahay marka xirfadii electricity-ga ama light-ka haddii balamamkii tahay iyo haddii xirfadaha kala duwan ee aasaasiga ay tahay marka xukuumadu waxay ku bixisaa sanad kasta in ka badan 60,000 dollar bay ku bixisaa iskuulka running-kiisa dhaqaalihiisa sanad kastana waa la kordhinayaa dhaqaalaha ay xukuumadu ku bixiso qorshaha waxaa ku jira sanadka dambe haddii jar markaa la filayo inay ma waayo in markaa dadka reer Soomaaliland ay xukuumadu hoggaaminaysa dhistaan iskuulkan inta ka dhiman ayaa mudnaanta koowaad bii noogu jira soo la socotaan horumar wad barfaladooda wadda ka socda wax socda markaa infrastructure-kii wadanka imika dib loo dhisaya wadooyinkii wadanka la isku xidhaya si dhaqaaluhu u kobco imika waxaa socota wadadii berbera corridor oo berbera ilaa Ethiopia markaa oo jaala isku xidhdoonto tii burcay la argay berbera isku xidhaysa iyadana dhaqaalaha inay kor u qaado la rajeynaya dhowaan bilaabmi doonta wadada oodweynyo soo maraysa ilaa burcay la argiisa ayaa la bilaabayaa tii ceer gaaba dhammaad ku dhow maalidhow dakadii baa markaa ballaadhinteeda socotaa free zone-kii waa bilaabmaya waxaa loo baahay markaa dad fara badan oo aqoontii xirfadi leh oo ka shaqeeya mashaariicda fara badan dhaqaalaheennu inuu kobcayo shaki kuma jiro laakiin inaga waxaa looga baahayay aqoonteedii kartid inaan la nimaadno haddii kale dad ajnabi ah adeenoo shaqayn doono markaasi aynu inagu dhaqaalaheenna inoo soo baxaya uu waddankeenna ugu noqdo waanaanu xirfadaha baranaa ardayda ka soo baxaysa fasalka 8aad inay dugsiga farsamada gacanta soo galaan baanu ku rajeynaynaa waa 5,500 dollar waxaa loogu talagalay dugsiga in uu ku soo iibsado wixii qalab uu baahdo si uu soo saaro alaab laga iibin karo magaalada marka habka la yiraahdo cost recovery-ga ayaa loogu talagalay waay aad u mahadsan Mukhtar halkan waxaan la wareegaynaa kab loogu talagalay saan horeba u sheegay iskuulku si uu barbilo ugu noqoto inuu keligii isku filnaado waxa Ilaahay mahadiya nasiibyadu marba inoo wada dhaceeno markii cost recovery-gina la siiyey production kaygiina horena uu socday isla cost recovery-gina wuxuu ku beegmay bid aanu helnay oo furniture oo 135 kursi iyo miisaana oo aanu hadda u wadno hay'adda SOS